وزير الدولها وزارات دا أمنيغا قدها إيه حكومة دا صوماليا حسن معالي حسين إيه تليها عيدان كبوليسك صوماليا جنرال بشير وشير جرايسي وذي جرا وقوقب تي مقالة دا مقدشة عاصمة دا دالكا إيه وحايكا هلين حرون تقولها شعب كي مقالة دا مقدشة أولا شاقي إن لغو ريجي عيدما دا مدحتوية دا إلالية إلو يقانو كوفو قدو دي عيدما دا حاسلين تا صوماليا waxay meesha ka saareen ciidamada la geeyay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay yihiin ciidamo booliis ah oo lagu xoojinayo ciidamada kale ee ku sugan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan amniga xarunta golaha shacabka ee ku shiran xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wasiir dowladaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen ayaa ugu horeen warbaahinta la hadlay oo maxaa leedahay ujeedadu ay tahay in baarlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kala ah arintaas arin waxba kama jiraa waay baarlamaan la qabsaday ma jiro ciidanka booliska Soomaaliyeed annagoo maxaa la yiraahdaa in wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay ku simaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlad wasaaradda amniga si loo sugo maxaa la yiraahdaa nabadgelyada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku amaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu koow ka yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku jiro la adkeeyo sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8:00 ama 2 saac 2 duhurnimo ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed u yeeray waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yiraahdaa xildhibaanada amnigooda xasilintooda iyo nabadgelyadooda marka ujeedada intaas ayay ahayd dhib kale ma jiro maxaa la yiraahdaa waana shaqadeena waay booliskan wuxuu ka mid yahay hay'adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada marka si khalad ah ayaa loo fahmin dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaa sidaas tahay waa amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed booliskana uu hoos tago arrimo siyaasadeed oo qalalaasa siyaasadeed ayaa jira taas xaalad maxaa la yiraahdaa siyaasadeed waaye hadda annaga waxaan markaa meesha aan joogno waxaan xaruntii booliska aan joognaa qaab amni ayaan idan kala hadlaynaa wixii kale oo tafaasiil oo arrimo siyaasadeed ah hay'adaha siyaasadda ayaad kala hadlaysaan laakiin annaga waxaan idin sheegaynaa ka wasaarad amni ahaan amarkaas annaga bixinay taliyaha booliska siinay aniga ayaa bixiyay wasiir dowladaha wasaaradda amniga ah ujeedaduna waxay tahay sugitaanka xarunta baarlamaanka uu ku shiro sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jeneraal Bashiir oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sabaa xilligan ay ka dambeeya in ciidamo booliis ah oo dheeraad ah la geeyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho siyaasadda taagan oo hadda socota waxa waajib noqotay ciidanka booliska inuu talaabo qaado kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay ciidanka aanu keenay waa ciidan takhasus leh waa ciidanka birmadka booliiska dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojino ciidankaas ku soo xoojino ciidan kale oo birmada intii aanu islayn waa laga maarmi karaa inaanu ka saarno waxay naga tahay xoojin teeda kale to ciidanka booliisku ma aha ciidan faction uu adeega maaha ciidankan wuxuu adeega ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xildhibaanaduna waa xildhibaanadii matalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waajib muqaddas ah tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelyo ay ku jirto ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya maxaa ciidankan meesha looga qaaday ciidanka ta meesha laga qaaday ciidan military lama keenin ciidan niisa lama keenin ciidan amison lama keenin ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah waa hadalka ka soo yeeray wasiir dowladaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay shir jiraayd Muqdisho ugu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Juwaari uu ka dhawaajiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ciidamo inuu u diray xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho halkaasna ay la wareegeen Cabdiraxmaan Waabiri Some News Muqdisho.